marka hore buugan kelmad oranayay oo 13 ka qoray buugan qoray oo runtii ah qiimo leh aqoonyahana maskaxdooda shiilay waxay ahayd inaan qabanno qabtay waxa weel in halka oran karnaa waxa weey waa maadsantiin buugan waxa laga fili karaa oo qiimaha ragga ayaa suuqa marka qof kastana waa kula talinaya in buugga iibsado oo akhriyo insha Allahu ta'ala. Marar badan inta aanan khayr ku soo xirin shirka, marar badan baan anigoo Cabdikariin oo meel ka hadlaya aan idhi sidaynu uga hadlayno tagtadii aynu timaadadana uga hadalo uga doodno. Waxaanan aaminsanaa mustaqbalku inuu aad uga muhiimsan yahay wixii tagay. Sababtu waxay ahayd doodaydunu ah dabada ku haysay wixii dhacay kuma hayn karayno da'da dhalanaysa ama jiilka soo koraya. Waa sidii u fikirayaan baa ka duwan sidaynu u fikirayney sanada ka hor. Iyagu mustaqbalkii eegayaan waxaanay ku dayanayaan dhalinyaro iyaga la mid ah wadamo kale ku nool wadamada horumarka sameeyey nolol haysta. Marka waxay naga filayaan wax waxaa la mid ah. Marka waxaan lahaa inu meel calaamadsanno qorshe cad aan dejisanno haddii Soomaaliland nahay aynu dabeetano qorshaha ku soconno meesha markaynu gaarno aynu isqiimayno aynu nahna halkii miyaynu gaarnay mise maynaan gaarin haddaynaan gaarin maxaynaanu gaarin sidaasaanan uu markaa dooday ay marar badan ku dhisnay marka 13 qoraa aad iyo aad baan buugga waan ka booday chabtarada kale oo dhan halka ugu dambeysaan tegay markaan arrinta arkay inaad sugteen oo ka hadasheen buuggu markaa wuu ii galay dabeetana imika waxa weeye inaan bija koowaad ka soo bilaabo oon dabeetana ilaa halka ugu dambeysa aan akhriyo waxaan sidoo kale qorayaasha uga mahadnaqayaa inaad bareedheen waan idin mahadnaqayaa soomaalilan waxa halkaa dhigay waxa kale xishoodka weye laysuma bareedno runtan laysuma sheegno markaa inaa inoo sheegteen inaan himila jirin arrintu ay ictiraafu naga saaran tahay iimaanku halkaa inagaga maqan yahay hadduu sidaa ahaatana arrintu inaga xumaanayso arrintaa inaad ka bareedheen oo si fiican markaa ugu sugteen buuggan aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa geesinimadaasaynu u baahan nahay marka taasna waa idinka 13 qoraamaan kelmadaa ku odhanay ha alxamdulilah halkan aanu taaganay ilaahay baan soo gaadhsiiyey waa soo kaca kufnay maanta waxaan ahay maayarka magaalada Soomaalilan caasimadda Soomaalilan ee Hargeysa dii halkan ilaahay na soo gaadhsiiyey haddii Soomaalilan ilaahay 30 sano soo gacan qabtay haddii ilaahay Soomaaliya halkan ugan ka keenay halkan na soo gaadhsiiyey ilaahay waa nala qabanayaa 5 sano soo socota annaguna waxaa la imanaynaa uun 2 shay dadaal aan joogsi lahayn oo lagu lamaaniyo daacadnimo waxaan u ogaataan qowyaankii Soomaaliland baatiin fursad baa maanta haysataan talada idinkama lihi inaad talisaan baa la rabaa Hargeysa waa u warwarsantihi qof kastoo yarkaa uu warwarsan yahay Hargeysu warwarsan yahay anigu ii warwarsan yahay wuu ii naxsan yahay wuu ii dardaar warinayaa laakiin maanta fursad baa haysataa araysataa maayar taladaada weelanaya rabaa inaad ila qabato markaa Hargeysa waynu wada dhisanaynaa waynu wada bedelaynaa aniguna waxaan la imanayaa aniguna anigiyo golahayga anigu golahayga matalaya waxaan la imanaynaa insha Allahu tacaala hogaamintii hufnayd ee fiicnayd ee talada dhex marin lahaydeen baan la imanaynaa xafiiskiina waa idin shaqaynaya institutionka dowladda hoose waa dhisaynaa insha Allahu tacaala maamulka waa daadijinaynaa xafiiska maayarka waa ka kaxaynaynaa degmadaan geynaynaa degmada waa ka kaxaynaa xaafadaan geynaynaa insha Allahu tacaala waxaa la rabaa in gamcaha laysu qabsado in layskaashado daacadnimada iyo dadaalka in la gacan qabtaa la doonaya insha Allahu tacaala ilaahay intaan soo maraan garanayaayo halkanna waan ogahayo igu iili maayo tan laakiin mid baan ogahay inaad samir darantiin baan ogahay marka ololihiina wuu dhammaaday shaqadiina way bilaabantay
kulanti shaqadii bilaabantay qaliish waa bilaabantay ayda iyo qaliish waa isku ogola laakiin waa barraga wax dhalilo markaad xafiiskayga weydo markaan taladaada qaadan waayo markaad arki weydaan oo shaqaynay markaadna arki weydaan anagun kuu dadaalay markaadna arki weydaan anagun toosinay wixii qaloocday dee markaanaba dhaliin laakiin dee kombuuterka hawdul fadhiisan uu dhaliilayacay hawdul fadhiisanta ragga argeysa jecel bugaha qoraan 30 sano oo soo socda ayuu buuggani ka hadlayaa qaybo ka mid ah hargeysa siday u ekaan 30 sano soo socda 1910-ka waa inaan shaqadeedii samaynaa waa inaan dadka horkeenaa waa in la arkaa insha allahu tacaala noqolada naga dambaysaa waxay iman doonaan institution xooggan oo shaqaynaya oo siyaasada cadcad leh oo haddii ilaahay dhimkeeda leeya shaqada ay tahay dowladda hoose inay qabato qabanaya waxay u iman doonaan insha allah kuwa naga dambeeya dowlad hoose oon dhulku mashquulsanayn dowlad hoose oo adeeg bixinaysa waxbarasho ka shaqaynaysa caafimaad ka shaqaynaysa deegaanka ilaalinaysa nabadgelyada kor u qaadaysa xoojinaysa ayay u iman doonaan khasnadahana insha allahu tacaala waxna waa loogu iman doonaa dhulkii ummaddan oo la keydiyna waa loogu iman doonaa riyadu waa intaas weeye dee cabdisalaam yaasiino adna aadan dhakhtare hawshu waa ogtihiin sidaas idina waa ogtihin ilaahayna waa ogyahay qof iyo qof waa ku badan tahay hana loola qabto hana loo duceeyo waxaanad ogaataan waxaa u ducaynaysaan dad daacada oon xoolo ummadeetan ka rabin hal doolar ka rabin waxbayna ka soo galaan rabin oo og caasimad 5200 dadkii soomaaliland ku nool imaan joognaa madaxna looga dhigay waa xil weyn islamu weynin waa isla yarnahay bini aadam yar baa nahay aqoontayadaa yar kartidayadaa iska yar hadii laakiin dana lala qabtay insha allah waan geynayna hargeysa halkaan dooni inaan geyno gacan qabashadii inaan u baahnay maalintaanu idiin baaqno dhallinyaradu keliyana soo baxdo maaha maalinta ololahaan idinku baaqno qof waluba gaarigaaga iskaga kaale bacdaada soo qaado nala shaqee maalinta gobol ku hayno dhaca hargeyso nadiifa insha allahu tacaala xoolaha markaan idinka taliyo hooyada haysatana aanan ku degdeg ahayn oo si mas-uuliyadu ku jirto markaa ula macaamilaya marka xoolaha insha allah aan ka saarna magaaladana qof walooba geedkaaga beero guri walloobana geedkaaga beero insha allahu tacaala walaalayaalow dalkan somalilan waan idin ku raacsanahay aniguna waxaan ahaa raggii la bilaabay dhex taagnaa meel ka tegin halka laga keenay meel dhow maaha halka la soo gaadhsiiyeyna markadeeta hiil la-aanta adduunka inaynaan hiil ka helin halkaynu ku keennay sida aadna tiri meel la dhayrsan karo la yaraysan kara maaha labadaas oo lagu daray inaynu calaamsanayno 30 sano soo socda ayay nagaga xidhan tahay hadday taiwan tusaale u tahay adduunka inaguna afrika iyo adduunkaba tusaale aan ku noqono ictiraafku ha iska maqnaado dadkeena aan nolol samaysanno insha allahu tacaala markaynu nolol samayno noloshii baa markaa gelaysa dhallinyaradeena waddanka somaliland 75% baa yuuta dhallinyarada haddaan shaqo loo abuurin ma hayn karaysa halka shaqo taalba u yaacaya dabeetana nolol buu halkaa ku samaysanaya dabeetana markaa wuxuu odhanayaa okay halkan baad ku nooshahay wallaahi malaa midnimadaa la qaatay dhi kolada haddu halkan joogto ood shaqo ku heshay ku dhaqantay ku dhisantay halkan baynu dadka isugu keenaynaa kelimadaa dadku way dhibsadaa somalilanna halkan baynu dadka nolol ugu samaynaa soomaalida kalena halkan bay maal gashanaysaa way imanaysaa somalilan qurux badan oo soomaalina marti gelin karta oo halan ku marti gelin karta ayaynu markaa dhisaynaa insha allahu tacaala qofka soomaaliga dhaqaalihiisa kenya ula tagaa etoobiya ula tagaa adduunka ula tagaa war halkan baa adaa leh kaale baan leenahay waan soo dejinaynaa wuu inala lahaanayaa wuu inala joogayaa wuu inala dhisayaa wuu inala qurux badnaysiinayaa insha allahu tacaala iyagana qoladaa soomaaliyeedna halkoodaasaynu khayr ugu rajaynaynaa halkoodaa ilaahay khayr iyo nolol iyo intaynu doonayna in la-eg iyagana allah ku siiyo dabeetana gamcaynu isqabsanno 5 soomaaliyeed oo xooggan oo macno leh oo adduunka macno kale oo markaa isgarabsanaya markay golayaasha adduunka tagaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu